waxa ka socda baar dheer iyo dhinacan ciidamada kale ee xagga gedo abaabul kale oo ciidan iyo niman ba jira senatorra oo ka mid yahay senatorkii madaxweynaha ku xigeenka mar uu ahaan jiray isaga fartaag iyo ninka kale Cabdirashiid Jananka ciidamada halka ay ka abaabulayaan oo ka soo horjeeda xuduudaha kooxaysa waxa la shaqeynayaa dhinaca kale Xasan Sheekh waa gruubkiisa oo madaxweyne Xasan Sheekh raali buu ka yahay bal in ninkan meesha laga hor dhaqaajiyo waan gartay bergelooda u tagay ama labada madaxweyne si maadeen waxay ku heshiin waayeen in ciidamo federaal la keeno oo la dagaalama shabaab may buu raxmadooda u jeeday macawisay qabaailka in la hubeeyo dagaalama sida gobolada kale uu diiday marka haddana waxay ugu jirtaa inay joogaan wuxuu dhi aan siraacan oo gedo aanu tagno uu diiday kadibna wuu iska tegay intaasoo dhan madaxweynuhu ma ogola intaa markii ay diideen oo diyaaradii fuula xasan oo muqdisho tegay ay next day ashbaab yimaadeen waa kuwa diray 50 ciidan isaguna waa kan diiday inuu diyaaradda ka dugo nimankii eego marka ashbaabtaas labadooda soo diray hadii labadooda ka dhoofeen ummaddii baa waxay ugu dhex tageen xabad iyo bamde wala xabad qurmaan la fiicda la dhacay iyagoo nool qabtay askar ruuxu ku leeyahay iyadoo ciidanku ugu dhex jiray Montas marka wax laga soo shaqeeyay marka labadoodan muamarada u dhaxeysay ayay ummadan ku dhex dhimatay war ilaa intan oo kale shabab kulu shay horto noocaas waan gartay iyaga isu dalbada marka ay doonayso marka loo baado iminka danti guud ee dhulka ayuu Xasan Sheekhna dhinaciisa ka yimid Muqdisho Axmed Madobena uu dabka saaray dhinaciisa misal dhinaca Axmed Madobe ee Kismaayo xaruntii waxbarashada uu iibiyey waan gartay xaruntii ganacsiga bangiga ganacsiga uu iibiyey waan gartay xaruntii monopoliga uu iibiyey meel monopoli ay raadaan monopoli xaruntii ADC uu iibiyey waan gartay xaruntii shirkado uu iibiyey ex wasaaradda beeraha uu iibiyey wuxuu iibiyey ciidankii badda ee marinada dhulweynahoodii dhulka lahaayeen oo marka xarumahan maadaama waxbarashadii iyo beerihii ay ku jiraan hadhow iyagu waxay ku shaqeynayaan marka dawladdu jirtay si waxa ku bagaydi sidoo kale tumki soo mu dhameysan wixii siin soo bangeeyay mu dhigan ciddiyada sax barta marka dad caadi ka gadaya waxan dad caadi ah iyo shirkado iyo shacab ee laga yimid wajeeb isaga dilalka isaga ownerkiya isaga lacagta qaadanaya isaga ka tagay intaas waxa ka jirtaa meeshaas tubalan waan gartay intaas waa intaa